madaxweynaha dawladda federaalka ee soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay arday aad u badan oo ku sugan jaamacadda bariga afrika ee magaalada garowe jaamac dabaraani ayaa warkan inooga soo diray magaalada garowe madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta boqolaal dadweynaha oo reer garowe ah kula hadlay xarunta jaamacadda bariga afrika oo hadda aan ka soo dhex hadlayo waxaa kulanka ka qayb galay sidoo kale madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee puntland wufuudda heer federaal waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo madaxweyne farmaajo weheliyey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda soomaaliya intay munaasabaddu socotay waxaa laga mahad celiyey madaxweyne farmaajo oo u mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen dadweynaha reer garowe waxaana uu boqolaal dadweynaha uu halkan kula hadlay uu kala hadlay arrimo ku saabsan mustaqbalka soomaaliya laakiin marka hore munaasabadda waxa ay reer puntland si weyn uga hadleen sida ay u jecel yihiin dowladnimada soomaaliya iyo hayaan dheer oo ay sameeyeen dadaallo la xidhiira in soomaaliya mar dib loo helo abwaan shuba oo ka mid a abwaanadii soomaaliyeed oo haatanna ku nool puntland waxa uu tixdan kula hadlayaa dadkiisa isagoo kula dardaarmaya in laga shaqeeyo midnimada iyo dib u soo celinta soomaalinimada berigeediyey ban abaarahay biyo qaabashoy berigedalay hooyaa sheegtay macnaheeduna waxa weeye haddii hoggaanka dowladnimo la keeno ummadda in loo sameeyo qorshe lagu hayaamayo shan sannadood haddii shantaas sannadood habeen iyo maalin la shaqeeyo waxaynu tegaynaa berigeeda leh in la yidhaahdo oo laga dhabayo oo run loo sheegay baata madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa hadlay halkan kadib markii ay ka mahad celisay jaamacadda bariga afrika in mayrti loo ahaa maanta waxaana madaxweyne gaas uu ku dheeraaday inuu si weyn ugu soo dhoweynayo madaxweynaha soomaaliya puntland madaxweyne waxaad maanta la hadlaysaa waa mustaqbalkii soomaaliya weyn sida walaalkay tarsan sheegay waa kuwa la rabo inay iyagu mustaqbalka ay ka mid noqonayaan fuujarka ay ka mid noqonayaan ay rabaan fuujarka ay rabaan inay noqdaan kuwa sameynaya hadduu ka qayb qaadanaya intaasi kadibna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta loo kala haray soo dhoweynta iyo dadweynaha uu halkan kula hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta farmaajo waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiira in soomaalinimada oo dib loo helo ay u baahan tahay waxyaabo badan oo kala horreeya in la sameeyo taas oo ugu horreysiyey isku duubnida iyo isku tashiga wuxuu tusaale u soo qaatay asaaskii puntland waxaana uu dhiirigeliyey kaalinta muhiimka ay leeyihiin in lasoo saaro dhallaan badan oo waxbartay waxaan ugu filan oo keliya baddaas keliyaan ugu filan waxaan leenahay ilaa 10 milyan wax lagu gaaro 8 milyan ilaa 10 milyan oo dhul beereed ah oo dhulka naga koreeya oo middle eastiga ah uu yahay saxara suuq noo noqon kara waxaan leenahay macdano aanan xad lahayn iyo gaas iyo shiidaal iyo macdan kalaan leenahay ma aha dal wax lagu hodmo waxaa lagu hodmaa waxa weeye dad yaa lagu hodmaa waxaa lagu hodmaa dadkaasi oo liider wanaagsan leh kana dambeeya oona la shaqeeya yaa lagu hodmaa marka waxaan doonaynaa marka inaan ka shaqeyno intaasoo dhalinyaro ah oo wax soo baratay inaan u diyaarinno meeshii ay ku noolaan lahaayeen nolol wanaagsan ka samayn lahaayeen hawl sahlanna ma aha hawshaasi aan sahlayn waxaa la rabaa qof walba inuu qayb ka ahaado dhismaheeda dhismahaasna dhismaha 2 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo ma aha suu sheegay tarsan waa wax taxane ah oo joogto ah in looga shaqeeyo juhdi weynna kulli ay ummadda ay wada geliyaan markii ay dhammaatay munaasabaddu madaxweynaha soomaaliya waxa uu baaqday isbitaalka weyn ee magaalada garowe halkaasi oo uu la kulmay maamulka isbitaalka uu ka waraystay baahiyaha intaasi kadibna waxa uu ku laabtay xarunta madaxtooyada oo uu haatan degan yahay waa jaamac dabaraani oo ka soo hadlaya somali cable tv garowe